حالد آبارها یا گوبلا دا قلبت که سومالیلان و مالیم با مالیت کدام بایست سی سیاد سامین تعداد یه دنیا یه دیگر با ربنا اینو کبری اینو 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 شو رحمت کیسا اینو نه حریستو ایا آنگو دا و دیگه یه دیگه استیال باسی ام با گذانا سفر که حالد آبارها اور به این تقرن که قیبتا گوبلا دا قلبت که سومالیلان وحنو مقاله دا قبیلی کلا کلا نی مامل که دا مایر که ایو حقیقیها او که حو بحیی حالت دا آبارتا خودی حالت دا آباره دا آدک با کوبل کتیرتا وحنو کرمر کو صابمان هم کوبل کدی بیلی وحنو حال کو کب بلاونه تندیسید گست در چیری دلاد و عادا کلا حقه ایش جدید اگه بربانو تنی حقه نوگه دنو سو خلی دیگه مده ایلا آلی بدهی هیدین تا دیگه ندا سرد خودتوان سو مرنی حالا دنبالش داد تو حالا داده بودی حالا کلا نحالیه یا دیتی و خوی جمر که آن تونه حالا کلا نحالیه این تسوق کروایی و دایر خوی نه کلا بحی ولها کار ایش بدبری اگر که وحنا کس آرنگ آدیه یا دگر چیز خونه یا استنیم از خونه یا گاچی درتی داد کی وده حالا هیچی کم سقف که حالا لیدیو خویل هچه بدهی و حالا هوی وحنو ما انتو هر ریسه ولا خلنا دیب وینو قرب داریم تا گاچه ی آن درتی انتو سعی کروه اینو که لحارو استقیه دکاچی سوار کیو ورابه هیچ دوغا گویتی دیگر دیگری آه ملها آبارو اسید آد که ایو سامیه این دوک قارکود آبارو کوچولی شد لکن دوک وسیق رتری ملها قار مدرسه حسن الله وحراب و جدای محتل و صوبای میچرخ میره حسی و ایفم میتهای میره این سطحیه میخلیره این حلی این بوده دا باش میهای هد این بس دیگر مفر بدن و کمیله حتا گلول قیب کمیله هوس و چری یه چی ده گس داره یه لچی دس حق سره او یه دنا چاره یه تیسه یه دس آن سرخ سنو و حرابه و کتای انشی أبارت واحد سامي كويراتي مركي قوريسي حولها وحوله وقوي بو بحي وقوي كتري وقوي كسو نقني أي سو قاعد وعين مركي أي ماشي أي تقين أي كو هاي الدوب وحي عنان تيب أي رصو حيا نتطي إيه وقو حصو هرية وقو صو وغان ممكن يوسو علي أنا لشلم أي حولي دي حكونا دين حوله مركي أي واحد قرافتي داشم كي تكوني أي حوله تدهيسيه بعد ذلك يبقى بعد خصوبة حسنتي يبقى ألف ربضان هي الديان ألف ربضان وكما ذا يبلي هي كوها يساع مروو سمسم عبدي آدان وسيرك وزارة مالية دا سومالي لاند او كمي دا قدiga قرمت كا أبارها إهير قران ايانو اسلا وقتiga سي مر اي قرمت كوچرين كولا كولا ني مغالة دا قبيلي حيلي اي ضروري كهور تاي ميل كاقب بيغن مغالة دا عرف كا وقوي باري اي وقوي قلبيد إصلاح اللي قاسي واحد دقيقة دا قدوهود نقب صدي دبيع لي روبكا مالين تاسي كود اي مقالة دا قبيلي ديگان افر بدن او كمي دا دلك جمهورية دا سومالي لان اباروهو اي ساميين دب ايو دويو ايو ديگان با او اد ارکسي
dirto sida ay amabgeeduhu u engegeen dulka boorka iyo siigada ka kacsay iyo xoolihii oo in fara badan oo ka mid ahi ay leedeen oo dad fara badanna ay ku barakaceen qaarkoodna ay u hayaameen wixii u haray deegaano ka baxsan dalka Soomaaliland dalka Jaarka gaar ahaana dalka Itoobiya ayaanu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kooxo u kala diray gobollada iyo degmooyinka dalka waxa uu tiifiga qaranku qaybtiisa deegaanada galbeed xoogaalu doqodada ka waday ay deegaanka kamid ah kula kulmeen raxmadda eebbe oo kureeye uu inoo shubay oo ka bilaabatay deegaankan degmada gebida bismillaahi rabbil caalamiin ayaanu leenay ilaahaygu raxmaddaada noo shub oo noogu wad ilaahay uu raxmaddaada gaadhsiiyey deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka meel kasta ay joogto guud ahaanba gobolka Gabiley ayaa xaaladda abaarta ee ka taagani ay tahay mid uu kala siman yahay gobollada kale ee galbeedka Soomaaliland roobka magaalada Gabiley waxa aanu kaga baxnay oo uu ku eka maalintaasi magaalada Dila hase ahaatee abaarta ayaa iyadu ah mid maalinba maalinta ka sii dambaysa si adkaanaysa biyaha oo ah nolosha koowaad ee noolaha ayaa xooluhuna waxay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dal amaba dalka ama bulshada waxaana abaarta ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalku ay saameysay dunyadii dadkii iyo deegaanba abaarta dheeraatay oo ka dhalatay roobka aan la helin xilliyadii loo bartay muddo ka badan laba sanadood abaartan oo gobollada galbeedku ka sinaayeen ayaa gobolka awdal isna uu ka mid yahay deegaanada ay saameynta xoogga ah ku leedahay abaarta jirta bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ku yidhaahdaa abaartu maanta si khatar ah oo weyn bay noo heshay dad iyo dunyada markaa dunyadayadii sidaas ay u maratay adarkasaa biyo la-aan waxaan ku yidhi waxay cunto dee waxaan ku yidhi abaar xoog ka daweyn baan heshay markaa imikiyo haatana waa adigaa dehadna arkasiin caruurtusay tahay dumarka yagesaanunahay dee adduunka yagiya la rafaadamay aan dee dhibaatadaa iska qabno dee taasina ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu sidaasi dhaanto dee noogu soo bedelo yaa wakaahaya sala allahu caleyh ka deegaanka eegi ee degmada Dila ee oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xoolo dhaqatada dhinacna beeralayda ka ah ayaanu la kulanay si ay bal noogu xogogaal waranto xaaladda abaaruhu sida ay u saameysay waxaan doonayaa bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan nahay dadka dalleeya waxaan nahay dadka beeralaya abaaro waxaan soo helay anagu weli arag asanu maqal intaan guriyaha joogno waxaan seena soo maray beeri oo loo bixi lahaa ama manaafacaad ama wax keeli jirnay way naga baeen dadku cun lahayn maacuun ayay dunyada hasiinaynaa walaal waxaan doonaynaa in waxyaalo badan oo xoogsiya oo dadaala la noo soo galo oo ku saabsan dadka magaal wadanka eegi ama Dila inta ka sokaysa waxaan ahay dad iska tacdaraysan iska taag daran walaalayaal waxaan doonaynaa aan nagu caawinaysiin iyo raashin waxaan dee waxaan u baqteyna biyo la-aan baad la-aan waxba ma cunno waxaan ahay dad iska tacdaraysan iska taag daran degdegin biyaha iyo raashinka waxaan doonayna waxyaalo degdega degdega inay noo keento dowladdu la noola soo degdego baad la-aan biyo la-aan baad la-aan wax maabala ma cunoba waan baqtay iyaduna haddaba daawadayaal ku guda jirno xogaha ku saabsan xaaladda abaaraha iyo heerka ay gaarsiisan tahay waxaanu magaalo madaxda gobolka awdal ee boorame xafiiskiisa aanu kula kulanay mayrka magaalada Boorame mudane Maxamed Xuseen Meerane si uu noogaga xog waramo heerka xaaladda abaaraha ee deegaanada degmada abaarta degmada min garbaheer ilaa weelaar waa simanta
دقعني إلى هاي ولا قدر جاء إلى هاي قعنتي سبنا سجينا ولا الله كله نو كلمة دودة دقيمة دا أمم دا كنا ربو با هانتا هاي يا قبل كبا رونا هانتي لبضة السنة وجودن بيبا ولا دا قلبيت كمان راده ويستنتي باش أبارت حالة ضدك كسوجين هين وحالة أضج إلى هين حريستي سهين للسوجاري وحن كبقينا هدي أنا نقول مدك دقل هرين إن يدك بادي ويكون ولا قصة قحام وقيسس كم قال هذا كن ولا دي قيس والبطفان قفوق كلا قرابة دي ساهيد في صاد الفريسات رنهاتي إلهي هين قبل بادي وحن حالكم باق وقدر إن وحين حروس نحريس ونا يكجرت إن أمد بعد يبيو لبضة بوحي الله هرك لا نرسو قارو قولي با هاشين كمهمي قولي ما وقرب هاري ووجه لأفتيدة إلا ويرار ميل ميل داتمار ميل ميل دانتا مرح إلى حين حين قصبت بحياة بارتا سبحان وباحن نحي دولد إيا حياة حب حاوية لبضا بكالمو إن أمضا لسوق عراني gudu jirno socdaalka aanu ku maranay deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Soomaaliland ee warbaahinta qaranka ee waayaha abaaraha ayaanu la kulanay mid ka mid ah dadka deegaankaasi ama aba ka mid ah dadka deegaankaasi ee abaarahaasu ay saameynta ku yeesheen waxaanu na waydiinay bal in uu nooga waramo deegaankan imika aanu guda galnay أنا أقول لك أن أنا أقول لك بكي أبارتو سامينتي دون كيالاتي وحوي تمر وين أبارتو وي أد بي نوغ فرابطة إن هورو وي دنتين إن وحكويري إن وحي نولنا وحلقة إبسان كرمالها أد نوي لتقلب بهاي هاي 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 marka waxaan ku yiri wixii maanta la helay caawima aad baa loo jecel yahay ya waana la wanaag wixii waana lagu alxamdulillaah marka waxaan u baahanahay si degdeg ah in dadka loo soo gaaro oo aan loo soo gurmud aad baa loogu dhibaato qabaa biyaha iyo xakaste iyo haddii roob ku daa biyo way roonaan karaan laakiin cuntada raashinka in dadka la soo gaaro wixii la karayo islaanima ya marka waxa weeyaan wasaay walaal xoolahuna wax ku yiri wixii la hayaana wax laga iibsado ma laha hadii la geeyna lama iibsanayo wixii kalena way dhamaadaan way dhinteen geel yaa dhiba yaa haatan ku suganahay deegaanka baki gaar ahaan bakidii hore ee oday kamida ol baki ayaa loo yaqaan oday kamida odayaasha wax garadka ah ee deegaankani ayaan kula dhex kulanay bal si xog nooga siiyo heerka ay gaarsiisan tahay iyo sida ay u saameysay dadka iyo duuyada iyo deegaanka boqolkiiba 80 bay horta bagaarsa ayaa abaas ugu dara waxa kale ku sheegaya aroosiyega bagaysa dadkii qululay xoolay wada jeefaan dhukaas oo dhan meedkoogii bay isgaaray hay isgaaray anagana anuu dadka roob baa iyo noqon lahaa maanta ka ugu liito ma hadana kamida yaa hortay ii sheegaya mid labaad wax dadkii noo soo guro baaban iyo abal u baahan
هذا روب كام ما تشتغل يتولى يديلا نوقف رزق أنكودكي. دتكم مركّد نعاي وكي عندك. دتكم حيود نعاي بدنا نعاي وقوي نقدر نجبط الله هاي يا بقى سنتي كسوس هذا بورا لا قربت هذا. يجي حوله هذا. آه. بس الشيء كذا ضروري أنا أقطع بيسا بقى أقطع بدي بالي دبارة سي. لك حاجة برجع. بعد يجي بس يوصل نقدار يروح بويلاي. أباري ولا كل منا. آه. إيه يروح على بحاس. إيه ناس وقاعدين بابور تيكو مشون. وكان خصوصا يا واكو قباها كا كا اروس يا ريسا باهي لوو دارن مركا جيرتا باهو لوو دارن waxa weey moqorta ilaahay baa baahi da inaga bixin kara waah roob ka baa inaga saari kara waxaan baatan hayo beelo wax kala ba saari kara kuma wad wixii wax loo geeyay horta ogolaalahayo baabu sana la faysana dan waxa kula nafaqar ka loo suuro soo baad marka kala leeso aw eego dhaxya aya jira aruus yar waga qara sa waxaan ba dhaqaaq kartaa kiinu baa loo geeyay هل كاسه كوريا ايروتي جوجي ابان وكور دقاق كوين بلوغين يا سالتر وكور كو كور كو فجعسد رئيس كنت رئيس الدوله دي هذا سو قال رئيس يا واحد جيرك كبح اي ساسا دفر يا سيد نفد قال هيا يدون كو غودو جيرنو ukurgalka xaaladda abaaraha ee warbaahinta qaranka iyo waayaha abaaraha ee deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland horena aad u soo aragteen daawadayaal iyo dhageystayaalba u la socoteen maqalahan iyo muuqahanba deegaanadii aan soo marnay saameynta ay dhirti haday noqoto ama deegaankii haday noqoto dadkii haday noqoto dunyadii haday noqoto ay ku yeelatay abaartaasi gobolada galbeedkuna ay yihiin gobolada in abaartu ay ugu xoog badan tahay ayaa waxa aanu ee deegaanka markii aanu ka soo baxnay old baki ama bakidii hore in waxaanu kula kulanay todoba karmood tooxa la yiraahdo todoba karmood oo isagu ka tirsan deegaanka ee ruqi hooyo kamida hooyooyinka deegaankaasi ee reer guuraaga ah ee abaaruhaasi ay saameynta ku yeesheen iyadoo wax la joogtay markaa adduun ka yar baa la joogay adduun yar oo isagu abaarihii ka soo haray xoolihii dhamaaday ka soo haray sidee markaa idiin wax yeeshay markaa aad abaartu way kala halaysay xayabay waxaan ku noo tuurtay halkan maxay ahayd waxaan dhibaatooyinkii halkan aatana soo kartay ciddadana ka joognaa ubad yar yar oo ciyaar aan ku haysanaa markaas qaxooti baan waxaan ku dhixitay adduun wax ka garana wado gaajay noo ku darantaa markaas waxaan ku ubad kaga biya la'aan iyo gaajay abaar iyana kala halaysay dalkana markaasi wax alla wax haba yarta tagaaba oo ku haysana walaal ma jirto tagaabada ilaahayna walaal weyn noo maqan qoys qoys sa qoys markaasi waxaan nahay 9 qof aan nahay ee dadka ay wasti qof weeye 8 qof ee dadka markaa deegaankan degmada way badan tahay xog baa loo dagay wadanka xog baa loo dagay marka dadku abaar wax walaal ka guureen xeebta u dhaceen kadib dadkii soo haray ee dhaqaaq kari waya xaaskii caruur qaad kari waya nahay adduun way naga tagtay wax kale oo tagaaba ana ma haysano marka dad wax nooga tari kareysiin dadka dhibaataysan baan nahay wax nooga tara walaal okay ay waxaan ugu eegtiin in aad ka soo noqoteen in hayaan waxaan yahay fog baan soo noqon arweyne mushaar ka nimid arweyne haya kan muddo intee leeg ayay arweyne jirteen waxaan jirnay mid laba bilood muddo laba bilood deegaankan aad markii hore ka hayaanteen iyo deegaanka arweyne iyo abaartu sida ay idin saameysay inta baa nooga waran abaartu mid daran bay halkan iyo faramada man ka tagnay meeshaas intina sayrar baa man ugu tagnay kiina waxba dumado dhan bay isugu tagtay faramadnaan isla markii ba noqday marka baa kala fiikum arruntaas walaal dhulku dadku way soo wada qaxanay meeka wax booleeda ku jira wax meel xataa ruka gaaw wax ma wax ka dhaday adoo wax baa korarsiyaa miihin xooliyo dadbo aad bay wada qaxayaan wada socdaan wada sumayaan baahiyaha ugu darana dadka haysta maxay yihiin baahiyaha dal xoolaad xoolahooda hooma noqdo dadku waxay horta lahaayeen wax xoolo dhaqato wax ku noqday xoolaha marka xoolihii duub iyo diirba beeleen way dadku way isku tagay ilaa inta ma tagay xag raashinka xag masaarifta aad bisiga leetaa wax laga yeesin maay wax la yeebsada horta xoolahi ma laho hadii la yeebsan lahayn asiilada ma jirto maxaad imi ku nooshay wallahi iyagoo ma ku noolahay de ku leeyahay hay qoraba ku noolahay laakiin way iska hoosaysaa baahida jirtay baadi الله ينور كل